kulan adagti maqal habboon daawadayaal halkan waa dalmarin isku soo dhowaada wararkii ugu dambeeye ee soomaalida iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada danabta dowlad goboleedka puntland oo qaaday tilaabooyo culus dhadhaqaaqyo ka socda gudaha magaalada boosaaso iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidankan oo sheegay in weerar ay ku qaadi doonaan xarunta madaxtooyada maamulka puntland kadib markii muddo kordhin halsana ay samaysteen golaha wakiilada hadaba shaqhsiyaad si weynna kaga soo horjeeda arintan oo mar kale bilaabay qorshe lagu hagaldaacinayo in baarlamaan cusub puntland ay yeelato wararkii ugu dambeeykusaaanaya halkaanna kuga soo gedbi doona iyo gaadiidka dagaal ee markaan lagu arkay gudaa magalaabosaaso ويرو وسيدو كلا كبلا بقرشا خالصة أودني اللي جودة برتبنا يا عدا بس سياسيين تان أقول وانا كجري سعيدني إسلام مركنا كجات كذي قبشة دور الشقف يعذأ أو مركلا قاضية اللابا

isla markaana ka amar qaadanaya urur siyaasadeedka arantan madaxda ugu sareysa iyo sidoo kale markaas asad diyaane oo ah hogaanka ciidamadan isagoo mudooyinka ugu dambeeye lagu tuhmaya in kaalin muhiima uu ka lahaa tilaabooyin ay qaadeen ayaa markale waxay bilaabeen inay la soo baxaan gaadiidka dagaal ee ku haysteen gudaha magaalada boosaaso iyo sidoo kale garowe xarumihii ay kulahaayeen waxaana sababta ugu weyn ee dhadhaqaaqyada ciidamadan ay sameynayaan iyo qaabka ay sheegeen inay u weerari doonaan xarunta baarlamaanka lagu tilmaamo ina ty kadib markiiay xildhibaanada ku dhawaaqeen mudo kori amgo'aankan xildhibaanada waxaa la sheegay inay si aada ugu degdegeen kadib markii uu kasoo baxay qaar ka mida waxgaradka iyo odayaaha daqaka beesha dhulbahanta kuwaasi oo garawa kaga dhawaaq arintan xalna uu arkay inay tahay muhiim tilaabadaasi in la qaado hadana mucaaradka oo guul la fahansanyahay inay ka gaareen qorshahasciden kagana adkaadeen in la qaabto dooraso qofyo coda ayagoo markaas deganada puntland u jihaya inay ka dhacdo doorasho baarlamaaniya tilaabooyinka ra ayu diidaayen markaasgabiahaantooda ay joojiyeen ayaa mar kale waay isku dayn in puntland golo wakiilo oo cusub laga soo doorto isla markaana kuwa xilligan jiro la burburiya maadaama ay tuhunsan yihiin indani ay si hoose ula shaqeynayaan waxyaabaha qaarkoodna ayyihiin kuwa aan lo dulqaadan karin marka la fiiriyo go-aankan iyo tilaabada u wada siciid cabdulaahi denina iyo xiligan qorshaha mucaaradka ay wadaan waa laba arin o isqaadan karin ciidamada dheeraadka ee markaan gudaha magaalada boosaaso u ku diyaarsanayo asad diyaano ayaana u muuqday inay tahay mid abuuri karta arin kale oo halisa maadaam jiraan waxyaabaha qaarkood abuuri kare dhibaatooyiintn kasii badan maadaama mararka qaar ay muuqato in saameyn wanaagsanen ay horseedi karaan xaalada degaanada maamulka puntlan marba mrk kdambeysrk waxaana xiligani ay ku goodinayaan dhinacyadan inay sii wadi doonaan tilaabooyinka kala duwan ay qaadaiyo sidoo kale wayaabaa qaarkood oo muuqda in hored karameywagsiyaaiiy odayaadaqanka deganada maamulka puntland ayaa saraakiisha hogaaminysa ciidamada danabta puntland waxa ay kula talinayaan inay joojiyaan tilaabooyinka ay qaadayan iyo sidoo kale markaan xaaladaha katarta ee horsedi kara puntlan dhibaatooyiniyo sidoo kale gacan hadal maadaama ciidamada iyo kuwa kalee kasoo horjeedaba horay ay dhowrmar ugu dagaalameen barxada magaaladagaroweiyo omuhiima dagaaladaasi o geystay kasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac markaana waxa muuqata deni inuu wajahayo xaalad adag oo tii hore ka bedelan saciid cabdulaahi deni ayaa sidoo kale mucaaradka waxa ay sheegeen in aysan ogolaandoonin gabiahaanba talada maamulkan inuu dib ugu soo laabta maadaama xaalado iyo dhibaatooyin a wanaagsaneen nt sanoee lasoo dhaafay xilka u hayey ay kala kulmeen dhinacyadan sidoo kalena markaas kataro siyaaseed oo waaweyn degaanadan uujahayey mucaaradka xubno badan oo katirsan ayaa sidoo kale waxa la ogaaday inayqaadayaan tilaabooyinka qaarkoodu muuqdan wanaagsaneen inuy horsedi karaan dhanka kale arrintan ayaa waxa ay ku soo begmaysaa xili dhowaanba la sheegay fila soomaaliya inay shaaca ka qaaday musharaxa markaana ay doonaysa inuu u tartamo jagada ugu sareysa maamulka puntland waana wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk soomaaliya kaasi oo ah xubin firfarcono ka tirsan xukuumadda danqaran ee ra-iisal wasaare xamse cabdi barre uu hogaamiyo waxaa la sheegay xiriir wanaagsan inuu kala dhexeeyo xubnaha mucaradka sidoo kalena abshir cumar haaruuse ay doonayaan xubnahan inuu ku guulaysto jagada ugu sarraysa maamulka puntland haddii ayagu ay qaadan waayeen arintaani waana siyaasiga markaan loo arko dhan walba marka loo fiiriyo arrintan in uu halista siciid cabdulaahi deni uu soo jaangeyn karo wasiirkan oo siada ugu aabaamaraadibada iamarwaaab bada abtaaa marka eegaino ukuma i xilka ka ayuubiso si mruraug helo tartmia kursiga iyo sido kaleaadashada go'aamo u doona markaan inuu guule kagas hoyo siyaasada guud e degaada puntlan ila soomaalia lama ogey marka horeba w damacsand balse dhowaanba waaa soo shaacbaxday in cabsir cumar haruuse dnayaan inayku farisiyaan kursiga maamulka puntland sicidni ayaa a atar kale wajaa mark lagasoo taga tilaabooyimuarad ada ywayaabaa kal markiiga maamulka dhinacyad horsdikara aalad ag i wajaan maadaam jira wayaaba qaaroomuqdiordikara dhibatooyin iyo sameyn wanaagsan wayaaba kala duiaga dli aro alada yaa kg pn buwaana mqata siyaai muaradadwludagaloi ilaa inta laga gaarayo siddeeda janna welina xaaladda puntland ma ahan mid la qiyaasi kare sida ay wax ku socdaanna waxa ay dad badan u arkaan inay tahay mid loo baahan yahay in laga fiirsado waxgaag daawadeel waxaad la socotaana wararka dalmarniyuse markaana haddii aan eegno dowladda turkiga ayaa shaaca ka qaaday arrin lama filaana kadib markii ay sheegtay wiilka u dhalay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dhowaan shil gaari oou ku galay gudaha waddanka turkiga ee na qofa shacaba oo muwaadin wadankaasi u dhasheah dhibaato ugu geystay kaasi oo la sheegay ugu dambayn dhaawaca ka soo gaaray shilkan gaari inuu u dhintay waxaana dacwad loo haysta wiilka u dhalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayadoo kiiska dilka ah ee u geystay ay doonayaan dowladda turkiga inay dacwad ku soogaan isla markaana loo maxkamadeeyo duqa magaalada istanbul ee waddanka turkiga ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in wiilkauu dhalay madaxweyne xasan sheekh maxamuud lagu eedaya diilka muwaadin u dhashay dalka turkiga kaasi oo la sheegay ugu dambayn inuu baxsaday balse dowladdu waxay sheegtay inay ku baadigoobayso isla markaana uusan cadaaladda ka sarayn wiilka uu dhalay madaxweynaha soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa markaasi waxaa la sheegay inuu ku lug lahaa wiilkiisu eena shil gaari kaasi oo soddonkii bishii nofeembar ka dhacay nadegmada ana fadxi ee magaalada istanbul ee dalka turkiga kaasi oo ku dhintay markaasi yunuse emre kaasi oo ahaa soddon iyo siddeed jir turkish ah isla markaana dawladdu weli kiiskiisa ay ku daba jirto muwaadinka u dhashay dowladda turkiga dalkeeda waxa uu watay mooto waxaana xilliga la sheegay in uu istaajiyey ana waddada ayadoo markaasi la sheegay inuu gadaal kaga dhacay baabuur u watay ana maxamed xasan sheekh maxamuud baabuurkaasi oo u diiwaan gashana safaaradda soomaaliya ee dalka turkiga shilkan ayaa dhaliyey in muwaadinka waddankaasi uu gaaro dhaawac culus kuwaasi oo sababay ugu dambayn lix maalin ka dib inuu u geeriyooday istanbulna isla markan ay ka socdaan dhibaatooyinka la doonayo markaane in dadka soomaaliyeed looga badbaadiyo khataraha kale ee dhinacyada waddankaasuu dhashay y u geysan karaan waxaana la sheegay isbitaal ku yaalla magaalada istanbul inuu ku geeriyooday duqa magaalada istanbul ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi tilaabo deg dega ay qaadi doonaan dacwadna ay ku soo oogayaan wiilkuu dhalay madaxweynaha soomaaliya isla markaana markaasi cadaaladda la hor keenayo mar walba hase yeeshee qoraal uu goordhow markaasi soo dhigay bartiisa twitterka ayuu ku sheegay in maxamed xasan sheek maxamuud uu dalka turkiga ka baxsaday welina ay baadigoobayaan waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in ay dhibaatada la qaybsanayaan qoyska uu ka geeriyooday marxuumkan dowladda turkiga ayaana horay waxa ay sheegtay inay u qaadi doonto tilaabo deg dega oo ay kula xisaabtami doonto dhinacyada kala duwan safaaradda dawladda turkiga ee soomaaliya weli war rasmiga kagama soo saarin dhibaatada markaasi lagu geystay gaariga ayagoo u diiwaan gashana iyo shilka uu galay wiilka madaxweyne xasan sheekh maxamuud dhanka kale kulamo ayaa la sheegay madaxweyne xasan sheekh maxamuud inuu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddankaasi waxaana kulamadaasi ilaaxo ogaal aan ka soo xiganay noo xaqiijiyeen in laga wada hadlay sidii arrintaani xal looga gaari lahaa isla markaana xasan shekh maxamuud wiilkiisa kaga badbaadsan lahaa in xukun dil toogasha ah lagu fuliyo dowladda turkiga ayaana weli ku addacoonayso in uusan wiilkeedu sharciga ka dheerayn go-aan rasmigana ay ka gaari doonto guud ahaan daawadeel wararka aad kala socoteen dal mariis waa naga intaa muuqaalkana duugsogaar sii sheer gre nagu soo biri qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nogu xadhan heel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan in kula wadaagno